qaar ka mid ah dhalinyarada qoraaga iyo waliba hal abuurka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta ka hadlay xarigaaga simaha Star TV qoraa Maxamed Baashe Haaji Hassan oo maalintii saddexaad ku xiraan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa iyagoo arrimaha ka faalloonaya ayaa waxa ay yiraahdeen ujeedada aanu shirkan jaraa'id u qabanayna waxa weeye in aanu cadeyno in xafladii lagu soo eedeeyay Maxamed Baashe Haaji Hassan inuu isagu soo qaban qaabiyay ama inuu isagu ahaa ninka soo qaban qaabiyay ee dadka ku kicinayay cid lahayd ee soo qaban qaabisay ugu horeyn horta xaflada waxa soo qaban qaabiyay laba kooxood oo dhalinyaro oo isku tagay labada kooxood ee dhalinyartayna waxay ugu tala galeen in ay dadka iyo dhalinyarta gaar ahaan ugu sharaxaan xaaladda dalka iyo aragtida ay ka qabaan dhowr arrimood oo dalka maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa kolka horta xafladda lagu eedeeyay Maxamed Baashe Haaji Hassan inuu soo qaban qaabiyay isagu shaqo kuma lahayn mana soo qaban qaabin waxbana kama ogeyn isagu wuxuu ahaa marti sharafka xafladda waxaan ka mid ahaa dhalinyartii soo qaban qaabisay shirkii maasoor ka dhacay halkan waxaanu nahay dhalinyaro ku midoobay fikir ah horumarinta danta dalka iyo dadka halkan waxaan ka cadeynayaa in fikirkayga aanu ku midoobnaa wali yahay halkiisii waxaan kaloo cadeynayaa in aanu nahay dhalinyaro ka damqanaysa waxyaabaha dhibaatada ku leh ay xukuumadda kula kacayso dalka waxaan xukuumadda leeyahay dalka waynu wada leenahay taladana waynu wada leenahay sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in aynu wada lahaano talada si waxyaabo wanaagsan nagu soo baxaan haddii ay dhici weydo in talada la wada lahaan waayo maxamed baashe xaaji xasan oo ka mid ah martidii 20-kii february xafladda aanu mansoor ku qabannay marti sharafta noogu ahaa xadhigiisa runtii sida dhalinyaradii iga horreeyay ba ay ka dhawaajiyeen rag tiro badan baanu soo casuunay mas-uuliyiin hore iyo dabcan dad haldoorka bulshada ka mid ah ayaa madasha ku sugnaa waxay su-aashu tahay maxaa maxamed baashe lagaga baadi socday dadka intoodii kale halkaa mid baa nooga muuqata tan iyo 12-kii bisha maalintii wixii heshiiska u eekaa heshiiska lagu sheegay jujuubka lagu mariyey golayaasha baarlamaanka maxamed baashe xaaji xasan mowqifkiisa uu cadaamay social mediaha ka hadlo ama meel kaleba ha ka hadleen mowqifkiisa uu ku diidanaa saldhigga militari wuxuu ahaa mid cad maxaa addaba ku soo beegay xafladii anagu aan qabannay isla habeenkii ee dhammaatayadoo madashii lagu sugan yahay maxamed baashe la xidho halkaa waxaa nooga muuqda in ujeeddada loo xidhay maxamed baashe ay tahay un xafladdaas taas aanan rabnay inaan anagu ka jawaabno war haddii maxamed baashe loo xidhay xafladdaasi oo sida muuqata ah xaflada maxamed baashe muu qabanay annaga qabanay annaga noo kaalaya marka sharciga aad annaga nagu xidhaysaan xafladdaasi noo diidaya keena oo annaga kaalayana xidha maxamed baashe xaaji xasan marti sharaf buu noo ahaa haddii kale maxamed baashe aad ku haysataan tolnimo raggan la hadlayaa way garanayaan oo way isgaranayaan haddii waxa aad maxamed baashe ku haysataan ay tahay tolnimo waradeero saldhigga dowlad baa leeday weligiibuu ninku tolkii qabsan jireen geed baa lala tigi jiray geedkii tolku ragga ku xidhan jiray ku xidha oo siiday maxamed baashe aanu leenahay annagoo ah dhalinyartii xalfada soo qaban qaabisay maalintii dhaweyd in waxaanu halkan ka cadeynaynaa maxamed baashe sifihii loo xidhay inaanu ahayn sifo sharciya isagoo oo xalfadan soo qaban qaabin isla markaana systemka loo xidho ahaa system ka duwan systemka dadka loo xidho qofku muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waaran maxkamad ka socda isla markaana lagu soo oogo oo maxkamad soo cadeyso isla markaana loo maro sifooyinkii dadka loo xidho waxaa qalad ahayd maxamed baashe dadka suuqa aan ka mid ahayn oo ah qof la wada garanayo oo mas-uula oo caano bulshada qayb weyn ugu jiray in la iskaga xidho sifo sharci darra haddii maxamed baashe waa la garanayaa la doonayo in la xidho waxa isagoo dabada jooga in maxkamaddu kiiskiisa ay ku soo ogaan ciidamada booliska isla markaana ayadiisa sheegaan waxa lagu xadgudbay qodobka 72-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland xorriyadda iyo xuquuqaadka qofku uu leeyahay qofna xorriyadiisa lagama qaadi karo sifaan sharciga waafaqsanayn sidoo kale waxa lagu xadgudbay qodobka 2-aad ee farqadiisa oo isagu dhigaya qofna xorriyadiisa lagama qaadi karo isagoo dambi faraha kula jirin horta waynu ka wada dhareysanay maxamed baashe aqoontiisa howlkarnimada iyo bulshada wuxuu ugu jiro maxamed baashe wuxuu ka mid yahay haldoorka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu yahay birmageeyada jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay kuna faanto maxamed baashe 17 jirkiisii waxa uu ahaa ardaydii dhigansay suurka faarax xumaar waxa uu ardaydii ka dhiidhiiday 1928-kii wixii dalka ka dhacayay waxa uu ardaydii xabadda iskugu dhigay si ay kuwa dhabarka u jira dhabarkiista ugu jira ama kuwa dhabarka dhalinyarada dambe jiilka dambe u naaloodaan nabad neecaw iyo xasilooni laakiinse maanta qaranka Soomaaliland birtu ka filinayay
يميركو يميل لميدا تونا كمويل تاسوايغا عرار ان محمد باشي ميل لكم وهاين ميل لكم بابلين وحليدكو هشيسكا مقال مرصد بربرا انا كعدينا محمد باشي وحوا مرتقاتكي لميدكا لديكيسا انا محمد حاش علمي عبد الكريم احمد موغي يبرا في سيركبا ان عداني وحالي مانتود محمد باشو قطر الرسالة دل كيسو الله تدبي تمنشرة حبدي يسكو قديقي أيا ذو قطر الرسالة الله ما أنت أنا وقل حج على ذن دل كود دميني وحن ما أنت آدي هذا حن هاي إنه هل جن كيسي إنه فور كيسي صقر لنا يرا وسمي وما أنت أقوين ويا أما وكو ويا حرية عرقتي سا يفكر كيسي سبوق عبره كوا ما أنت له وغندومس يا باب البولا ويا كبري دنا وحن الله إنه هاي ما سدي قارية ولها دروا قعية يا عباد كنا فيه عسر عدد قلبات كع عسر قلبات كعدد ألف شو كتاع تم بيجو عيري هبين دويت والله بعطيك في فبراير أو كوب بعند معناتي لأن يرد سومال لان أيام كلهم وين كوب قبلنا منصور هوتيل وحقيب كأها أقاسيمة تي في جستار تي في قراصرة محمد باشي أقاسيمه وحو نقرصه وحقيب قلي كلن كا كلن كقلب بضم بانو كجا قبلنا qodobada waxa kamid ahaa in la kubciyo dhalinyarada Soomaaliland wacyigooda waxa ka waran kaga hadalnay kulankii maalinta dhaweeyd labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ay ka hadleen anagoo sheegney ee raayigii aanu ka qabnay kaasoo conflict weyn ka abuuray Soomaaliland oo dhan xaqna aanu lahayn aan ka hadalno dhalinyar ahaan saaso ay tahay in agaasimuhu marku ka baxay kulankii oo si weyn looga wada hadlay oo inaga la qayb ahaayeen General Maxamed Xaashim Mujaahidkii ay ka qayb ahaayeen Cabdisalaam Yasiin Mujaahidkii weyna ay ka qayb ahaayeen Haldoor Cabdikariim Maxamed Axmed Moogey ayaa horteeda lagu xiray anaga markaa ka baxnaa oo dhameeyney waxa dalal looga dhigay markaa kacdoon dadweyne iyo qalalaasayn oo abuuray isagoo nagu yiri aan ku kala tagnay inaan mudaharaad la qaban waxayaga si silmiyana qanci uu anagu aan waxayaga ku wadanay ayaa hadana agaasimihii la xiray arinka aad baan uga soo horjeednaa dhalinyar ahaan in dhalinyaradu isu timaada waa qaanun sharciya wax ka hor imanayna ma jiro waxa weeye in laga daayo Soomaaliland cidda waxa qabanaysay waa cid aan ka naxayn baan u maleynayaa ka dambeysa xiritaankiisu qaranimada Soomaaliland Maxamed Cabdi Khadir Maxamed Raaxi Star TV Hargeysa.